أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند وحان ربا إنان دور قضب كيرا حالة دلك لكن وحان ربا إنان وحان ربا إنان كوب بلاوضو نانو هم بلياي ولا لهينا هشيس كي إيقارين رهرسو مايلان خيارتو كومي تشاء دولة دردحة بوغادين إيه هم بليو إيه رمتي بسايل waa ugu hambalyeynayna waxayna dhiirigelinaysaa arintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahayd qabsoomidda doorashooyinka intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheena ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed ikraam xaqiiqo ma hayno laakiin warka yaalla inay la dilay waxaan leenahay Allahu naxariiso sabr iyo Allah naga siiyo runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqeyso waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda in ay ka mudato hay'adii ay ka shaqeynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye waana arrin runtii aan la aqbali karin aad iyo aad u fool xun muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad weyn marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa waa in ma taqaana cid mas-uulka ka ahayd la horkeena cadaaladda intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin qof kalena nabad ma helaayo marka dadka Soomaaliyeedna sida uga dhiidhin waa ku mahadsan yihiin maxay ahaato hooyada gabadhaas oo ayadana runtii dadaal badan bixisay ayadana aad iyo aad u mahadsan tahay kama harin waa u istaagtay waana arrin aad iyo aad u wanaagsan waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas waana garab taaganna waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo walwal dadka Soomaaliyeed soo waajahday khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqeynaynin ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilliga ugu shaqada badan yihiin maadaama lagu jiro xilli doorasho marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo dowladnimada meesha waa ka baxaysa waxaan wada ognahay wixii lasoo maray burbur iyo dagaal sokeeya iyo waxa lahaaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo wasaaraha waxauna aada u niyad jabinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30 sano lasoo dhaafay garab taagnay filayay Soomaalidu inay mataqaana cagahooda ku istaagaan dowladnimadu baahdo meel walba gaarto qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan kadibna lagu heshiiyey doorashada inay dhacdo marka intaas niyad jabkaas kaliya ma waxay caqabad ku tahay khilaafkan wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sida loogu talagalay marka waxaan leenahay madaxda qaranka mas-uuliyad weyn aydin saaran waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhameeyay ku gabagabeyna dagaal iyo khilaaf ee ku gabagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin khilaafkiina xallisatiin doorashadeena sida loogu talagalay u socoto dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in mataqaana hay-adaha amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafkaas oo jira gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab sida maxaan ku yiraahdaa gobollada dhexe oo runtii dagaalo culus ay ka dhaceen waxaan ugu hambalyeynayaa reer galmudug sida dadnimada leh ay uga hortageen Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo isaga caabiyaan dadka ku dhintay Allahu naxariisto kuwa dhaawaca Allah caafiyo annagoo dhan waxa waajib nagu ah inaan garab siino madadkaas u istaagay inay iska xurayaan Al-Shabaab iyo Al-Qaacida sidaasoo kale waxaan ku ammaanaynaa dowlad goboleedka Puntland sida ay uga qayb qaateen gacan u siiyeen walaalahooda reer galmudug ayagana waa ku ammaanaynaa
halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo hirshabeelle oo liiskii la soo saaray iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan iyadana waxaan isleenaa wiidi diile aad u fiican waa ku amaaneynaa weliba liiskaana u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale oo u muuqata dad badan oo mudnaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey waana tan baahida loo qabo qof walba soomaali inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan iyagana waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo dadka soomaaliyeed waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada duruuf badan ugu soo safray maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo soomaaliya ha noqdo maxay ahaato siyaasiyiinta ha noqdaano dhaqanka ha noqdaano culimaauddiinka ha noqdaano dhallinyarada ha noqdaano haweenka inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara wax la ysku haayo oo weyn oo meeshaan yaalli karaa ma jiraan dowladda waqtigeeda waa dhammaaday waxaa loo socda waa doorashooyin meel la ysku qabsada lama joogo marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo laga fikiro danta qaramka laga fikiro dadka soomaaliyeed ee baahida u qaba nabad iyo horumar waxaan wada ognahay 19 dadkii qaxaawli ka maqan dalka marka maanta haddana hooyo ama canug soomaaliyeed ama odo soomaaliyeed inuu dib u qaxo arrin marnaba la aqbali kara ma aha waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin ka faa'iidaysanay 30 lasoo dhaafay marka inaad saxanta inaad khaldanta macna samaynayso waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimada hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin ma taqaanaa qadadiisa ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad gara kartiin marka dadku waa dhiban yihiin culeysku waa fara badan yahay meel waxaa ka haya al-shabaab meelna dee xaaladdu waa sidan marka waxa keliya oo aan rabno inaan ugu dambeynta ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan habsamile runtii doorasho kasta waxaa la rabaa inay ka fiicnaato doorashadii ka horreysay marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan hore u socdaan fursad siiyaan dadka soomaaliyeed aan rabaa inay doorashada ka qayb qaataan aad iyo aad umahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.